مسؤولينتا مامول كجوبالا نياكا هادي غريحي اسمي دامينتا هاي حاليكا داي مجالدا كسمايو اي حرونتا كوميلغار كاي مامول كجوبالا ورياجا محمود احمد ورسما او نوصا ورما مجالدا كسمايو اي وركا نوصا دري وحي افرتي قلم نيمو مركي قرح عادو حوغن لغا مغلي اي اغار كمسجد كحاج جامع اي مجالدا كسمايو حرونتا قبل كجوبالا هوسي qaraxan oo aan qasaare badan sababin ayaa waxa ku dhintay qofkii siday oo sida lamaha amaanka ay sheegeen in uu ahaa ismiidaamiye rabay in uu isku qarxiyo goob lagu qaxweynayo oo xilligaasi dad aad u fara badan ay ku sugnayeen taliye ku xogeenka ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland oo qaraxa kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay ku raad joogaan ninkan isqarxiyay waxa uu ahaa waxaad meeshan ku aragtaan waa wiil Soomaaliyeed oo galabta halkan iyada ah isaga oon wax taagada iyo wax u jeeda amina lahayn goobtan iyada ku qarxay kaasoo sababta uu isu qarxiyay ay ahayd isagoo jid cad haya oo wadada iska haya yaa ka hor intii uuna isqarxinin waxa arkay ciidanka nabad sugidda ee sida darteed markii uu goobtan iyada la soo leexday waa la daba socday khaasatan waxa daba socday ciidanka dharcada ee markii uu dareemay in uu gacanta ku jiro een de nafti wax ka maraysay weeyd inuu isqarxiyo marka sidaad la socotaan een sababta ku kalifteen kan inuu isqarxiyo oo ujeedadii iyo hadafkii iyo ujeedadu lahaa uu gaadhi waayay waa fashilin ay fashiliyeen ciidamada amnigu marka waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha shacabka ee Kismaayo iyo bulshadan deen waaxigan degan ee maanta arkayso qofka meedka ah ee xaaladiisu meesha aad arkaysaan ee cid joogta iyo cid maraysa iyo cidna aan jirin ee wax uu u dhintay iyo wax uu ka dhintay iyo sabab u dhintay midna aan la garanaynin ee aan wax haba yaraatay hadaf alaheen in ay ka feejignaadaan ilmahooda ay ka fiirsaan dadka ay mar walba ka wacyi geliyaan dhalinyaradooda sababta oo waxaa fiican qofku een hadii uu sabab u dhimanayo in uu wax hadaf ah iyo wax dan iyo wax ujeeda ah u dhinta ay jirto laakiin isagoo muwaadin Soomaaliyeed een xor ah een cidna aan qisaas iyo dhibaato iyo ayna ku haynin een hadii ay dhici lahayd inuu isdhiibo oo marka iyada laga furo waxa dhici lahayd inaan waxba la yeelin bilahi ugu dambeeyay waxa ay ciidamadu fashiliyeen qaraxyo dhowr ah oo ay u rukaal shabaab damacsanaayeen in ay ku aasaan gudaha magaalada Kismaayo marka laga soo tago ka hortaga qaraxyadaas oo ay ciidamada Jubaland ay fashiliyeen waxa degan xaaladda magaalada Kismaayo sanadihii ugu dambeeyay maxamed axmed warsame somali news tv magaalada Kismaayo.